taliska booliska Soomaaliyeed ayaa warbixin ka soo saaray dil dhowaan askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ugu geystay qof shacab ah isgooyska xamar jajab ee magaalada Muqdisho. Ka gadaal markii ay ku murmeen 2,000 oo shilin Soomaali ah, afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta isugu yeeray ayaana ka waramaya 16kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si wuxuushnimo ah oo arxan darro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, waaxaheeda Gaheyr iyo Horseed. Gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Falilaahi alxamdu, askarigii gacanta lagu hayaa kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaan rabaa in aan idin caddeeyo in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siyaasad ahaan mowqifkiisu cad yahay sida loo wajahayo qof kasta ama askari ha ahaado ama yuu ahaanin ee dib u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyiga Soomaaliya. Qof kasta oo isku daya inuu dhibaateeyo qof ku nool geyiga Soomaaliya, sharaftiisa, cirdigiisa iyo maalkiisa ciidanka booliiska Soomaaliya dhinac ay uga soo jeesan doonaan. Maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Dhinaca kale, afhayeenka waxa uu ka waramay howlgallo ciidanka booliiska ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. 15kii Juun 2020 abaar 11kii barqanimo ayaa degmada Dharkeenley soona tabakaaya madow waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgali jiray amniyad ahaan. Dhagarqabahaas gacanta lagu soo dhigay hore wuxuu uga tirsanaan jiray jabhadaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdullaahi Salaad, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bukhaari. Sidaas la'eg, 30kii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ayaa Shabaab ayaa hoggaanka baarista dambiyada ee CID-du waxay ku burburiyeen X-Control Afgooye iyo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaa intaa dheer, 11kii bishan May ayaa qolyo burcad ah ayay waxay ka kiraysteen wiil dhalinyaro ah mooto bajaaj, waxay geeyeen degmada Dharkeenley oo meel aan saa uga fogeyn shawriyaasha dabakaay madow oo lagu magacaabo shawriyaasha ayay geeyeen. Wiilka yaraa waa dileen, mootadii ay soo kaxaysteen iyada oo lagu raad joogo ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab. Labadaas burcadda ah oo hubaysan oo gacan ku dhiigliyaasha ah iyagana gacanta ayaa lagu hayaa. Muddooyinkan dambe, ciidanka booliiska waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka Muqdisho, waxaana saldhigyada Muqdisho ku xiran eedeysanayaal ay howlgallo ku soo qabteen, inkasta oo qaybtood aan weli la horgeyn maxkamad. Munir Muuse Bujeeti, Munir Kaskey, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.